garabka dhallinyarada xisbi wadani sanad guuradiisa labaad ee uu qabsaday. Waxaa kaloo naga mahad celinaya inuu gartay in abaari jirto, in loo baahnayn xaflado waaweyn oo faakihaysa in la qabto. Taasina waxay muujinaysaa siyaasad cusub iyo madax bannaanida uu leeyahay garabkani inuu howlihiisa u qorsheeyo. Olol ahaan guddoomihii intaanu tegin uu ka hadlay in dhammaan xafladaho dhan la joojiyo. Waana runtii tallaabadii horreysay la qaaday, waanu soo dhoweyneynaa in la yareeyo ciddii markaa xaflado waaweyn qabsanaysa ay karaankeeda ah ku darsato qolyaha kale. Marka taana waan uga hambalyeynayaa in garabka dhallinyaradu isagu sidii ballanku ahaa uu fuliyey oo uu qaaday tallaabada. Wadanka abaar ba-an baa ka jirta, xoolihii way dhammaadeen. Abaartu waxa weeye afar jir weeye, afar sano ayay jirta, ma aha 2015 ilaa iminka abaar baynu ku jirna. Dadka 700 xoolihii way ka dhammaadeen, ilaa 1 milyan iyo bar qof oo reer Soomaaliland bay abaartu saameysay oo xoolihii ka dhammaadeen, biyihii aanay jirinba. 1 milyan iyo barkaa 200,000 waa caruur nafaqa darra iyo cunto la-aan, la il daran, xanuunaa dilaacay. Oo gobolkan hawd oo kale burco waanu joognay deegaanada ku xeeran ilaa Sanaag, hadda xanuunaa ka bilaabmay oo abaartu dhalisa iyo gaajadu. Xisbiga qaybo ka mid a ayaa gurma daaweyna iyo dhakhaatiir xisbiga ka tirsan ayaa balligubadle dad lasoo dhigay oo aan dawo haysan cisbitaalka, wixii karaankooda u geeyey, dad badan bay soo daweeyeen. Aad baan uga mahad celinayaa kooxda dhakhaatiirta ahayd ee gobolka hawd u gurmatay, kuwaana iyagana uga mahad celinayaa. Waxa aada looga xumaadaa madaxweynihii qaranka oo wadanka ka maqnaa, oo markuu soo noqday aan kelmad ka odhan xaaladda dalka ku jiro, hal kelmada kama odhan. Xaaladdan waa xaaladii wadanku geli lahaa emergency ama maxaa ahayd gurma degdeg wadanka lagu soo regi lahaa. Taasina dhacday iska daaye, cisbitaaladiina daaweyn iyo dhakhaatiir ma joogto, madaxweynuhuna kelmad kama odhan. Arrinka waxaanu leenahay xukuumadda talada haysaa xilkii loo baahnaa iska saarto, guntiga dhiisha iskaga dhigto, wax walba ha la joojiyo, gurmadka abaaraha ha laga qayb galo. Taana taasaan ka odhan. Midna waxaan ka odhanaya garabka iyo waxaan ujeedaa xukuumadda kulmiye iyo dhallinyarada ku habsaami maayo muddo iminka aynu bil ka joognay 20 February. Waxaa lagu dhawaaqay 20 February inay tahay maalinta dhallinyarada, ayuu xisbiga talada haya iyo xukuumadda kulmiye ku dhawaaqday. Halka ay dhallinyarada ka taagan yihiin xisbigaas ama xukuumaddu waxay idiin muujinaysaa 7 sano kadib markii xilkoodii dhammaaday ayay u suurto gashay inay maalin dhallinyarada u sameeyaan. Markaa iyada halkay dhallinyarada ka joogaan halkaa lagu noqon maayo iyada. Markaa dee dhallinyaraduna maanta doorashay joogta, weliba waxaan aaminsanahay sababta 7 sano kadib kulmiye u xasuustay inuu dhallinyarada maalin u sameeyo wax kale maaha. Laba arrimood weeye, arrinkii saldhigga kacsanaa. Markaa horta taa way dhallinyaraday ku laaluusheen qodob labaadna waxa weeye doorashaynu gelaynaa mar labaad bay rabaan codkiina inay ka qaataan. In lala xisaabtamo oo la yidhaaho dhallinyarada maxaa u qabateen waa laga maarmaan. Halka ay dhallinyaradu ka taagan tahayna midkaasan kaga baxaya kulmiye, iyadoo muddo xilliyoodkoodu dhammaaday maalintii waxay u baahan tahay inaad maalin dhallinyarada ugu dhawaaqdaa qalin iyo waraaqna soo qaadato u hadasho. Taasina wataa. Midda kaleen ku dirlaa waxa weeye sida xisbigaba ka muuqata, xisbiga wadani haddii uu guuleysto dhallinyaradu sida iminka muhiimad gaara u leedahay xisbigay hoggaanka uga ciyaarisay, kaalinta firfircoon uga ciyaarisay, talada dhallinyarada uga ciyaari doontaa. Sidaan ku arkay dhowrka shiroon kala qayb galay garabka, waxay qorsheynayaan in haddii sidaa u eegaan doonto wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo lasoo dhisi doono habeen. Waxaa si aada ii soo jiitay oo ka sheekaysanaya garabku sidii ay xisbiga ugala gorgortami lahayn wasaaradoodu sida u eegaanayso, in xataa waxay gaadhay magaca laga bedelo ciyaaraha laga daayay. Ciyaaruhu adeegyada dhallinyarada loo qabtun bay ka mid, laakiin wasaaradda kobcinta dhallinyarada oo kale in miisaaniyadeeda la kordhiyo, in adeegyada sida barnaamij siyaasadeedka xisbigu qorayo, waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha, waxaasoo dhan oo ay dhallinyarada u baahan tahay in la tayeeyo. Waxa weeye gorgortan garabkan la-aantii aan suurtagaleen.
qodobka u dambeeya kaga baxay waxa weeye galabta haddii rabbi xukmo waxa ka hadlaya hay-adda muxuu ahaa arrimaha dibadda ee Chatham House la yidhaah madaxweyne musharrixii madaxweynaha xisbiga ahna guddoomiyaha xisbiga mudane cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro aqalka ciddii garanaysa waxa weeye meelaha lagu falanqeeyo ama fagaarayaasha lagu falanqeeyo siyaasadaha arrimaha dibadda iyo caalamka kuwa ugu muhiimsan ka koowaad hataanu ahayn waa ka labaad kal hore laba sano ka hor maanta oo kale waxaa ka hadlayay madaxweynaha Nigeria ninka la yidhaahdo Muxamedu Buhaari waxaa la markuu soo baxay runtii waa tii u guuleysay xisbi mucaarad uu hogaaminayay xilligaa waddankiisa dhibaata ka taagnayd Muxamedu Buhaari dowladdii markaa haysatay talada Nigeria Nigeriana waa wadamada ugu muhiimsan Afrika wey uu dadka badan leh dhaqaalaha ugu horeeya maalinta doorashada ayaa waxay ku beegtay olole military oo ay ku qaadayso qolada Boko Haram la yidhaah si ciidamada amniga ay halkaa u galaan oo deedna goobaha codeynta ugu shubato sidoo kale waddankaas doorashadiisa dib u dhac ay commission ku sameeyay si la mid ah inaga siday doorashadu dib ugu dhacayso maalinta Buhaari wuxuu u tagay London iyo Chatham House inuu dunidii dimuqraadiyad dabada ka waday iyo dunidii Nigeria macaamilaad kala lahayd uu u soo sharaxo inay Nigeria ka go'an tahay inay doorasho dimuqraadiyad galaan inaanay dib u dhici doonin iyo wax laga filan doono waxay la tahay kama fogaa ujeedada musharrax madaxweynuhu u tagay Cabdiraxmaan London taa dib u dhaca doorashada inay Soomaaliland aanay ka leexan mabdii dimuqraadiga ahaa ee qaadatay in wada shaqayntii dunida ay la lahayd oo aada hoos ugu dhacday danayaashii dimuqraadiga ahaa uu ku soo qanciyo inaanay Soomaaliland xiriirka u goyn wada hadallo noocaas oo fara badan buu la yeelan doonaa madaxda Ingiriiska markuu shirka dhammaysto waxaana rajaynaynaa Buhaari markuu ka soo baxay uu guuleystay in Cabdiraxmaan markuu halka ka yimaado uu guuleysto cidka nimanka tartamaya ee Cabdiraxmaan oo keliya ayaa garan kara Chatham House wuxuu yahay dunida sida loola macaamilayo halka laga gelayo halka afka lagula hadlayo fagaaraha lagula hadlayo madaxweynaha aqoonsiga weeye madaxweynihii maanta ee Soomaaliland muhiimad gaar ah u yeelatay gobolka iyo xiriirka adduunka aynu la leenahay ganacsiga badda cas waxa weeye madaxweynihii maanta aynu u baahnayn dunida la macaamil lahaa weeye waxaanu u rajaynayay dadka reer Soomaaliland ka codsanay inay fursad siiyaan wuxuu maanta ninkaasu yimid xilligii ciyaal waddanka yimid ciyaal waddankan uu xilli bii noo yimiday waqtigana way naga saaray maanta waxaan malaynayaa in nin kale oo ilaahay noo soo diray Cabdiraxmaan uu yahay oo loo baahan fursad inay reer Soomaaliland gartaan ay nala eegaan Soomaaliland maanta ay ugu dhowdahay inay aqoonsi caalami ee dunida ka hesho laakiin waxay u baahan tahay dadkeedii 30 sano oo arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah Cabdiraxmaan leeyahay ragga la sharaxan qaarkood public office ba kamay soo shaqeeyeen xafiis dowladeed kamay soo shaqeeyeen marka laga yimaado matalan Muuse Bihi Cabdi oo kale muddo yar oo kooban wasiirka arrimaha gudaha Afrikaashanka inta kale xirfadiisu military ba ahayd dagaal ma gelayna waxaanu dagaal halganka imkayna gelayna waa halgankii hore ka duwan kiisi uu soo qaatay ninkaas oo amaana waa nagu haynaa laakiin waxa halganka maanta la gelayo Soomaaliland ay aqoonsiga ku doonayso Cabdiraxmaan baa ku habboona Cabdiraxmaan ha la doorto sidaasaan dadka Soomaaliland ka codsanaynaa waa mahadsantiin. Thank you.